mashruuca ka hortaga burcada badnimada ee bulshooyinka xeebaha CCAB ayaa fuliyay tababar shan maalin qaatay oo ay u sameeyeen kalluumaysatada hubiyo kahor inta aan doomaha lagu wareejin. Tababarkaas oo ay ku bareen badqabka kalluumaysatada xilliyada ay kalluumaysanayaan iyo wadidda doomaha casriga ah, wasaaradda kalluumaysiga galmudug iyo maamulka degmada hubiyo oo ka mahadceliyay tababarka iyo deeqda doomaha ee qaybta ka qaadanaya shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha iyo yareynta burcada badnimada, ayaa dalbaday in la sii wado kaalmeynta iyo tababarada kalluumaysatada ee iskaashatooyinka si loogu guuleysto hadafyada waaweyn ee la higsanayo. Bulshada degmada Hubiyo oo sidoo kale farxad ku soo dhaweeyey kaalmada doomaha iyo tababarkii ka horreeyey ayaa codsaday in la joogteeyo dhiirigelinta bulshada si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka badda ku jira. Horey ayaa FAW waxay tababarocaad sidan oo kale ah iyo tababaro ugu samaysay kalluumaysatada degmada Hubiyo iyo deegaano kale, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen qoysas badan oo Soomaaliyeed oo noloshooda iyo nolosha deegaanadooduba wax weyn ay ka beddeshay. Maxamed Aadan, Shabeelle TV.